بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أصحاب فيسبوك سوشيال ميديا وحنديكو سلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانك عذر دارنا يا حوغا سيجنال كا وايرلس كا يا حن لكن مثل يا انكو بدلي اي هوب انو سيوان اكسان وشقيو مركا كسور دوادا لايف برودكاستين كان انكسو سمينا يو waddanka UK aan ka soo sameynayo waxaanu ka hadlaynaa dawladda Soomaaliya iyo qabiilka aanu ka hadlaynaa marka waxaan idinka codsanayaa inaad share gareysaan si dhamaan Soomaalida adduunka kala joogta ay warkaan videoga isla markaana wixii laga faa'iideeyo aan isla qaybsano waxa kale oo in sheegay inaad la soo xiriir kartaan solaportal@gmail.com wixii su'aal ah ee ku saabsan broadcasting aan sameynay hadii sidii la rabay uu shaqeeyo insha Allah sano ruu sheegay intii u dhaxeysay bishii April iyo bishii Luulyo 1994 waddanka Rwanda oo ku yaalla bartamaha Afrika waxa ka dhacay waxa la yiraahdo genocide marka erayga genocide waa af ingiriis إن شاء الله وانين معنين دونا وحلقة بوضو أرين تاسنا واحي بابا وينو كنتي قبائل كنول ودنك رواند يو ودنك ليرهدو بروندي سمر كان واحي قارتي ودنك الأورنجر الزير كونغو هذا ليرهدو يي قارتي أرين ما حسن سيكو باللوذين واحي أهين مترونتي آدو فضوت وماركتي qabaail kana heer oo genocide ku dhawaa holocaust yuhuuda lagu sameeyay oo kale ku dhawaaday marka horti ilaahay ma hadle wadankii dawlad ayaa ka dhalatay dawladda ka dhalatayna saddexda xafiis ee ugu muhiimsan dadkii ka masuulka ahaa waa la yaqaanaa waa loo geeyay waxay kala yihiin madaxweynaha Mr. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ra'iisul wasaaraha la doortay oo ah Xasan Cali Qayre gudoomiyaha baarlamaanka oo isagana waqti hore la doortay marka muhiimadu waxay tahay in wadankii ku soo laabtay marka stability ama xogaa ay ku soo laabanayso waxyaabihii loo baahnaa ee dawladaha ay ku shaqeynayaan ama function ay ku sameynayeen dawladdu wax walbo Soomaalida dibkeeda ah wax ma ka qaban kartaa waa maya kama qaban karto Soomaalida damaan kuwa dibadda jooga kuwa wadanka jooga ayaa dhibka wadanka haysa wax ka qaban kara haday iskaashadaan marka waxa la yiraahdaa hadii arimaha jira aadan wax ka qaban karin waxa ugu dadaasha waa laga aamusa dawladda in mucaarad lagu noqdo waa wax xasaasi ah dawladda hadii ay tahay dawlad ma aragtay dimuqraasi ah oo shaqeysa waa inay ogolaataa in warbaahinta ay noqoto mid xor ah in ma aragtay isla markaana ay maaragtay lagu noqdo maaragtay laga soo horjeesto laakiin waxa laga soo horjeesanayaa qaab maaragtay oo ilbaxnimo ah qaab waxa laga soo horjeesanayaa oo la isfahmi karo qaab ayaa laga soo horjeestaa ayaa ma handambe waxaan ku aragnay baraha Facebook iyo website iyo meelo kale oo kala duwan erayga la yiraahdo inciting waa runtii erey muhiim ah marka hadii aan ku soo laabto wixii ka dhacay Rwanda iyo sharciyada adduunka u yaalla Europe, United Nations-ka, North America iyo Africa ay saxiixeen ayaa jira. Ugu horeyn, qofka waxaa la yiraahdaa hadduu dab ku gubto dabka dambas dabka ayuu mudaa ayaa la yiraahdaa Soomaaliya ku maamada. Marka Soomaaliya hadii laga soo bilaabo 90-kii oo ah rubuc qarni, qofkii dhashay ama aqli leh ama ogaan kara wixii ka jiray maanta waxa ugu dambeeyo ama the last thing hadii la fiiriyo uu doonayo waxay tahay in dagaal qabiil ama dagaal sokeeyo wadankii mar kale uu ka dhaco wili haraagi ayaa socda wadanka dagaalkiisa laakiin maanta qof ilaahay aqli siiyay oo fikiraya in ma aragtay oo Soomaali ah oo noloshiisa ay ugu badato ay gaarayso 63 sano average laga soo qaadayo qofka Soomaaliga oo 63 sano hadii nasiib aad leedahay oo heerkaas aad gaartid kaasna waxaan mar walba aan ku eegaynaa Rasuulka Cali (saw) oo ku geeriyooday 63 sano marka hadii qofka Soomaaliga uu gaaro 63 sano nasiib ayuu leeyahay marka maxaa laga helayaa marka hadii maanta dagaal sokeeyo uu dhaco Soomaaliga ka dhaca dagaal sokeeyo dagaal qabiil uu ka dhaco maxaa laga faa'iidayaa
قبيل هرت قبيل كحوق بدن أما كحوق بدن ما جرتو قبيلة دي ويس بارتين وآلس دقالي مركد دنب أضيال إيالا كاني وآله الشيي ماركتي داد كدنتين إلهي ونحريس دالي إله ده إد إلهي نكواس إلهي نحريس ساحي لكن لابقى فوضو مسلم وسدي شيء لابد أبو أهل نار باليري إلهي أبي شيء كتا حديث تعلق الشيء رسولك عليه الصلاة والسلام الشيء مركد لقب بين شيء كرو مركد الشيء كدو حكسو بيشوان إيسا دولة الصومالية معارضة لونون كرا لكن واحد معارض ونقول نسوي واحد تراه ذات دولة ده وحاس وحاس وقابا مويسي دولة ده الدون كمرك الله دور تو واحد لسيا the first hundred days يا الله سيا بقول كمال ما ده وهو رئيسه أكشن كودا الله فيريا واحد قبتين عدالة دنيا واحد قبتين أسكرت إني مشارسيين بوليس ك ضد ك عدالة ترى ده وهو يجري هلا جاي سنة وحوش عليه يعني يلا إيجا ولا ميزما عدي ليس مال الدولة ده الصومالي إن مالي والبقان وصعبتنا أن أحسنه لكن دولدة الصومالية وحالو بهني هاي مكا إن فرصت للسيو اللي يرهدو دولدة وحنسينا بقول معلومات أما حال سنة دول اللي يرهدو كدبنا مركز معارضة وكون وقرتا مركز معارض كأي كلام مركز نين اللي يرهدو ما قاعد يصير كنا يقولين هاي حسن نجس وحوس كلها كنغورو نيوز أكدسنا وضن كرواندا وانين هوتوا أو قبائلات كفرح بدن وضن ك أكاديسن ودنك رواندا الراديو ينيس بيبر يولها إذا عاد يوحو إسكالها جورنال صغر وحو سميي إنسايتن أيو سميي إرغان إنسايتن دان إن معنى يوحي تهي أنا يوح عبد ناصر أو إيمنك وحي داونيسا حوالي سدح بغلق فضايا داونيسا فيسبوك هدي هل كان عن صوفر دي استوء أنا لهذو قبيل هبل أيا ديبكا جيستي قبيل هبل أو صومالي أيا هل كان جيستي قبيل كي مدحوينا أيا هل كان سميي قبيل كي ريزارا يا وحن كدم يهدان الى هدو او لبا قبيل اي قف استغد ديلان اما وحي سميان اني وحن سميي انسايتينغ ايان سميي وحن ابابولي اما ان كدم بي اما عود كيغا دير ايميل غاري ان سيي ان داتكاس اسكو دغالان اني ودي وحن فديا ميل قبو اه او دغال ان كجرين اسبارا ان اولين حبط يو بام ان اولين يلا لكن وحن كدرن هاي ان استعمالي قف قوري قاتا اي داتكاس ديله أنا يا كدرن صوبتو أ عد كيجي ولا أميني كرو وجه كيجي ولا أميني كرو هذا الكيجي ولا دقي سكر ما كان استعماله وكدرن يهاي بام لغو طوري ميل أو بقول قفطر من كل مطية صوبتو أ بام كاس بقول قفط كل يودري لكن عد كيجي ويودلي يا طبعا كنا قفود يودلي يا تد صار له شيء تد ما ركتي سكور سدي تد ولا لا أيو كل جينا يا مركا نين كان حسن اللي يرهدو حسن نجاي اللي يرهدو نيجي اللي يرهدو ولا شيء ودن كاس مركز دم محكمة ديال الصوصاري دور سنة يالو حكومي وقت لو يالو سوداي إيش بدل كي ودن كاس كده عن هذا واركتان باول كجامع مدحينك وح نقضي ودن كأفريقيا وغري ونقضي مركز سؤال تعالى وحيت هاي قف كمل بوجو هدو جو نورد أمريكا أما يورب بوجو شرعي أياك يلا الشرعي كاس وشرع ديسكريت أما قرصن لكن مركي دنب لبدلي الشرع جوا حلا صوص عليه كون سقال بقول يأفرتن أفرتي رافيل لمكن اللي يراد أبولش أيه كده واقعي جنسايد لوب مرك جنسايد لوب وحصو قلا inciting وحيث هاي encouraging أما دتك أهور مريا أما كبرينا يا اللي يراد لغة سو مالية كبرينا يعني هدي هالنا سو يستأجو أدم كسو علي وأني راهدو قبيل كاس أيه وحسميي قبيل هبل أيو كسمي اللبادي قبيل هدي أيسن كفير سن أي دقال أي قلان آنيقا أي الدون كان مسؤول كغا شرعي الدون كآقرنا مسؤول كغا مليه freedom of speech أما إريادة حرك أه ورباهين تلقوها الله هل عبوريو لمليه قرانا وان مشيغي دولة الصومالية هدي مصوح ماسق لغو أركو قفكو أغو هرأيو دربان كتوما يغل الدولة هل الحساب تم لكن لغم يابينا يدهدو وزير هبل قبيله كذا شيء مدحوين هبل قبيله كذا شيء قبيل هبل يقبيل هبل أيك مسؤولة قف كم سوق ما سوق السمييي وزير كأه أما مدحوينها أما الوزراء السجع يا إسك مسؤولة قبيل كيسة يعدي إسك كم مسؤولة السجع يا كم مسؤولة مركه هدي قف والبقرة كوسمي قبيل كيسة لباب إيو وحين قلنا هيد إن هدي اللي يرادو ضد كان الرفات كوها يورب دتك دباتد وجيست مسلم كأهدي قرض إسمين قفل بمسلم أهدي ليرادو فرنسيس كم إنجليز كأما مريكان ك
dagaal halagu qaado hal toogto bal ka waran waxa dhicilaa marka marka dadka la yaqaano ama dadka la dhageysto ee soo gala Facebook ee soo gala meelaha kale waxa saaran a responsibility ya saaran waajib weyn ya saaran maanta waxa ugu weyn wadanka uu qaban kartid waxa wuxuu yahay hadii aadan heel aadan ogoodin hoo aad siin kartaa hadii hoo aadan ogoodin aad heel siin kartaa dawladdu waxa dhigi kartaa ilaahay garabkiina hagal aan aragno laakiin dawladdi oo boqol maalmood aan gaarin hadii sheeko qabiil ay bilaabato madaxweynaha qabiil ilaahay ka dhigay soomaali qabiil ay ku dhaqantaa ra'iisul wasaaraha ilaahay ka dhigay guddoomiyaha baarlamaanka ilaahay ee qabiil ka dhigay cid ka celin kartaa male laakiin markii eelka lixda mitir lagu geliyo haddee qabiil iska daaya nationalitygaaga soomaali cid ku weydiinaysa male waxaa lagu weydiinayaa camalka ayaa lagu weydiinayaa marka tusaale ahaan haddaan usoo qaadano qofka markuu yimaado wadamada yurub oo maaragtay sharcigana uu qabanayo sharciga genocide-ka uu qabanayo oo lala tigsan karo xilligu isdhiibaya ama waxa uu sameynayo wadanka maraykanka hadda waxaa laga dhigay iyo canada viisaha aad dalbanaysid onlineka hadda ka horna waan ka hadlay waxaa lagu soo qoray oo lasoo gelayaa have you ever involved genocide weliga genocide ka qayb gashay genocide waxay tahay dad qabiil intay ku duulaan qabiilo kale weerar ku qaada oo u baabi'iya wax kale ma ahan culimmadooda dumarkooda raggooda xoolahooda wax walbana ka dhaca waa genocide dagaal laba beelood dhexmartay oo beel kale beel ku duushay haddii dadka tiradooda qaarkood ay gaarayso laga dhameeyo waa genocide marka genocide meesha uu ka yimaadaa waa wixii ka dhacay wadanka Rwanda Soomaaliya ee genocide waxa ugu dhaweyd 1992 dhulka la yiraahdo Bay iyo Bakool markii cunuqabateynta lagu sameeyey oo dad ay qabsadeen oo dadkoodiina dad badan ay gaajoolintay marka xataa dadka hadii cunuqabateyn lagu sameeyo oo beerahoodii iyo xoolahoodii la dhaco ay gaajo u dhintaan waa genocide waa wax loogu talagalay oo in dadka tabarta yar lagu weeraro marka muhiimadda aan ka hadalna maxay tahay dawladdi waa dhalatay madaxweynihii ugu horeyn waxaan aragnay wadanka Sacuudiga ayuu tagay runtii qaabka loo soo dhaweeyey dadka wax fahmi kara way fahmi karaan haddii indhaha ay furaan dawladda Sacuudiga Barack Obama markii ugu dambeysay wadankaas uu u safray wasiir kariimaha dibadda ayaa u yimid laakiin madaxweynaheena maanta waxa u yimid boqorka wadanka Sacuudiga ayaa yimid Sacuudiga waa wadan awood leh wadan daris ah taariikh weyn ay ka dhexayso maanta marka meel walbo adiga aad tagtid haddii maanta aan ku yiraahdo gurigayga ayaan kugu casuumayaa cashada noo ima waan ku yiraahdo oo markii albaabka aan soo gargaraaco caruurtayda shan jirka ama toban jirka albaabka ay kaa furaan oo ku yiraahdaan aabba ma joogay iska qaday iska baxay ku yiraahdaan xoogaha qiimahaaga hoos ayuu u dhacaya laakiin maanta haddii albaabka aniga iyo reer kudhan aan kugu sugno aan kusoo dhaweyno waxaa leedahay qiimo dawladdu waa la qiimeeyey sababta loo qiimeeyeyna ma ahan Mr. Farmaajo waxaa loo qiimeeyey doorashadii dhacday qaranka Soomaaliya Soomaaliya istraatiijigay leedahay Soomaaliya mustaqbalkay leedahay Soomaaliya batroolkeeda oo geograafiga hadii la fiiriyo annaga iyo Sacuudi annaga aan hoosayna adduunka waxyaabo badan ayaa jira laga hadlo Soomaaliya maanta uma baahna in dadka soo gala social mediaha ay sameeyaan in encouragement ay sameeyaan ama ay ku buuriyaan dadka in qabiil iyo qabiil kale uu ku duulo ama wuxuu ku sameeyo dadka afkooda dheer ee meel gaaraya waxaa ku fiican in ay yiraahdaan dawladdii waa dhalatay waan ka soo horjeedaa laakiin fursad ayaan siinayaa laakiin dawladda haddii fursadii la siiyey ay kasoo bixi weyso waxaan xor u nahay in aan dhaliil noocay ahaataba aan usoo jeedino laakiin sheekada hadday ku noqoto sidii ay ku bilaabatay ninkan la yiraahdo xasan nayeezi la yiraahdo oo ay u dhashay Rwanda ereyadii ugu horreeyey uu radio ku yiri waaga Facebook ma jirin radio dad yar ayaa dhegeysan jiray wuxuu ku dhawaaqay uu yiri walaalahayga tutsiga hutuga ninkan hutu ayuu ahaa tutsiga waxaan idin sheegayaa cockroachkan tutsiga ah laaya meesha ku aragtaan cockroach waxa la yidhaahdaa baranbarada ayaa la yidhaahdaa marka waxay la mid tahay anoo Facebook soo fadhiistay oo aan yiri walaalayaasheyda qabiil hebelow qabiiladaas kale oo baranbarada ah meesha ku aragtaan
dhameey dhibaatada wadanka Soomaaliya ayaa ka mas'uul ahaa iyaga ayaa waxaan sameeyay iyaga ayaa dhibaatadan keenay iyaga ayaa awoodeena qabiil iyo sharafteena baabi hal dhameey hadii aan ilaahdo waxaan ahay inciting to genocide qof ma aragtay ku buurinaya dadka in la sameeyo genocide ayaa noqonaya sharciya ka yaala waxaan soo gelinayaa solportal.com lawyer lagu dacweyn karo ayaa taala tabaan iyadoo mar walba maaragtay freedom of speech ka waxba aan loo geysan ama qofka xor u yahay in uu dawladda yiraahdo musuqmaasuq haddii uu ku arko uu sheego marka waxa loo baahan yahay xilligan la joogo haddii wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo wanaagga iyo wax walba ay jiraan waxa loo baahan yahay wadankii in aad wax u qabatid dadka ugu badan ee majority-ga ee Soomaaliya ugu badan waxyaabaha ay ka dhageystaan radio ama website ama social media waa rumaystaan run ayay moodaan qofka bani aadamkana haddii oo dhibaatooyinka waxay ku bilowdaan waqti yar ayay ku bilowdaan qofka bani aadamkana hadduu wax aan jirin uu run moodo laablakac iyo xanaaq ayaa qaadaya kadibna waxaa dhacaya wax yar ayay ka bilaabataan ninkan radioga Rwanda ka hadlay markii uu yiri dhallinyaro oo da'doodu ay ka yartay 20 sano ayaa baangad iyo quri ay qaateen waxay ka bilaabeen kaniisad ay ku tukanayeen dad qabiilad kale oo tutsiga meeshay ku laayeen qabiilkii kale aargudashay bilaabeen way bilaabatay 4 bilood dhexdooda 500,000 oo dad ayaa la iska dilay marka annaga oo Soomaali ah oo hadda social media uu jiro wax walba jiro ma u qalannaa in 500,000 kale naga dhintaan inta naga dhimatay inta xaqdarada lagu dilay ayaa ka badan ma u qalannaa maya anaga 10 milyan ka yar haddii 500,000 laga dilo xaqdaro lagu dilo cudurkan iyo dadka dilay waxa ka dambeeya ma dhammaanayo 100 sano soo socda marka dowladda Soomaaliya action kay samayso indhaha ayaa lagu hayaa awal ma ahayn maalmihii haddii ah hadashid waa lagu xirayaa ama saan baa lagu sameynayaa ma ahan sheekada inkastoo waqtiyadii hore wariyeyaal badan aad loogu dilay wadanka Soomaaliya meelo kala duwan haddana maanta dowladda Soomaaliya kuma dhacdo inay tiraahdo warbaahin ayaan xirayaa journal ayaan xirayaa website ayaan xirayaa cid ka yeelaysan haba yaraatay ma jirto horan waa looga hadlay marka dowladdu ma xiri karto ma samayn karto laakiin waxaa jira wax la yiraahdo freedom of speech qofka uu xor u yahay ingiriisku wuxuu dhahaa freedom of speech is okay freedom of speech waa okay laakiin waxay yiraahdaan you cannot say fire inside a full cinema freedom of speech waa wax wanaagsan waana xor ayuu yiri laakiin laguma ogolow yiri shaneema dad ay ka buuxaan inaad tiraahdid dad baa kacay inaad tiraahdid marka haddii aad tiraahdid shaneema xamar ama shaneema banaadir ama misiyoone ama qofku yaqaan waayadii hore oo la buuxo shaneemada markuu ay shidan tahay waa mugdi iyadoo la buuxo kuraas ay dul saaran yihiin haddii aadan mas ayaa soo galay ama dab ayaa kacay dadku maxay sameynayaan ama la yiraahdo bam ayaa halkan yaala dadku maxay sameynayaan qof walba intuu istaago tartiib uu baxay qof walba uu isdardaraya haddii la isdardaro dad ayaa ku dhimanaya dhibaato ayaa gaaraysa marka adigu xor ayaad ahayd inaad tiraahdid adoon waxna geysan laakiin dhibaato ayaa geysatay marka erayada aan halkan ka soo leeyahay anoo jooga wadanka boqortooyada UK aan joogo oo aan leeyahay yaa wax kugu samayn kara wax waa lagu samayn karaa dhibaato ayaan geysan karaa maanta haddii aan idhaahdo ninkii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ama ninkii lagu dhacay waxa ka dambeeyay malihi hebel malihi qabiil hebel ayaa ka dambeeyay halkaas ay degan yihiin qabiilkan waxa laga yaabaa inay yiraahdaan Abdinasir wuxuu ila ekaan jirin in macquul ah kowde aan aado oo reerahoodii aan soo dhameeyo saas ayay sameynayaan marka wax walba oo dhaca dagaal walba oo dhaca wuxuu ku bilowdaa hal wax ayuu ku bilowdaa dagaalkii koowaad waa naqaanaa Archduke Franz Ferdinand oo magaalada Sarajevo oo amiir ahaa lagu dilay ayuu ku bilowday dagaalkii labaad markii Czech Republic ay galeen ciidamada Jarmalka saasuu ku bilowday isagana marka haysdhihin laba qabiil ama laba reer ayaa xabad isku dhufatay waxba maana haysdhihin dagaal qabiil hadduu bilowdo waa fitna adduunyada fitnada haddii aad cod leedahay ka hadli maayo dadkan oo codka lahayn haddii aad cod leedahay codkaaga waxaa la siiyaa nabadda waxaa la siiyaa wanaagga Soomaali maanta haddii aan dagaal geli lahayn bal waxaan dhihi lahayn war Soomaali maatiin aan dagaal bal ka wardoona Soomaalidu waxay tiraahdaa talo xumo maalin baa laga wardoona bal dagaal ka wardoona laakiin Soomaaliya maanta waxaa la leeyahay war Soomaaliya nabad ka wardoona sababtoo ah labaad rubuc qarni ayaa wadanka dhumay 25 years of anno zero aan galnay
wax wadankii development kama dhicin horumar kama dhicin wadankii waa la dhacay gumeysigii cadawgii dadkii deriska la wadankay soo galeen waa qabsadeen umadeen humiliation ayaa lagu sameeyay waa la fadeexiyay anaga dhan dibadda aan loo soo wada diray dad baday ku dhinteen okay qofka marka markuu soo baxo u yimaado oo meelahan uu qaxooti iska dhiibo ama wax uu sameeyo ama airport uu ka soo dego bal diyaar soo raacay airport Dubai ka soo deg askariga immigration tagan muxuu ku leeyahay anta qabiil hina zaas ku leeyahay maya Soomaali baa tahay Soomaali ayaa kugu qoran passportkaaga qabiil they no interest in qofka badda ku dhinto waxay ku dhintay leeyihiin qabiil hebel maya waxay leeyihiin Soomaali hadiiba ahsan lagu sameeyay kala afrikaan ayaa lagu leeyahay marka dhimatid malakumowdka iyo malaa'igta kuweydiinaysa wixii aqabatay waxay ku leeyihiin niyow qabiil gob oo dagaal badan ama dhib badan ayaa ka dhalatay bal xoogaa adiga sheekada waan oo dhamaysamay ku leeyihin maya kuma leh adduunka aqli ayaa laisku maamulaa laakiin haddii maanta halkan aan soo fadhiisto waxaa laga yaabaa hadda 500 qofood ayaa ku jirta daawanaysa waxaan idinka codsanayaa idinkoo mahadsan sheer gareeya qof walba sheerka ku dhufto sheerka hoose ku dhufto haddii maanta halkan aan soo galo qabiil aan caayo ama aan ka hadlo gabar qaawan aan tusayaa oo sidan aan idhaahdo waxaa laga yaabaa 100,000 oo qofood inay idaawato laakiin quantity-ga wax muhiim ah ay leedahay haba yaraatay ma jirto quality-ga ayaa fiican tayada wixii aad sheegaysid ilow hadday 10 qofood ay iga daawadaan Facebook-ga oo 10 qofood kale la sii hadlaan ay yiraahdaan alla ilaahay qofkaas kuma raacsani ra'yigiisa 100% laakiin 10% wuxuu sheegay xoogaa meel wanaagsan way sii gaaraysaa taas ayaa muhiimadda la saaraa maahee ma ahan 100 qofooda i daawatay 100 qofood oo kuu daawatay waxay kuu daawanayan dad ku daawada dadku waxay jecel yihiin controversial ayay jecel yihiin controversial kaasoo ah ma jecla in wanaaga laga hadlo ani haddaan idhaahdo soomaaliya toosu aan ku hayso maanta oo dhan waxaa laga yaabaa cid xiise aanan gelin laakiin haddii aan idhaahdo arin degdeg ayaan hayaa oo qabiil hebel ayaa waxay sameeyeen in qabiil gabar ay ka kufsadeen ama sidan ay sameeyeen sidii ka dhacday garowgo kale oo gabadhii la sameeyey dad ayaa markii dambe dabareen in qabiil u beddelaan qabiil gabadha ma kufsan xilliga gabadha waxaa kufsaday shakhsiya ayaa kufsaday oo hadda alxamdulillah xabsi ku jira marka almuhim dowladda soomaaliyeed arrimahan aan ka hadlayna ma ahan siyaasad anigu siyaasad ma aqaani kamana hadlo siyaasadana waa wax dheertii lagama hadlo arrimaha dowladda soomaaliyeed ee timid waanu taageerinaa 100% qofkii alternative ama wax ka duwan oo aan lagu taageerin ama ku arko wax kale anoo sheega ayaa intii ra'iisul wasaaraha la doortay waanu ka hadalnay waxaan idhi ra'iisul wasaaraha Somali oil company ayuu ku jiraa alxamdulillah 2 saac kadib waa iska casilay meeshiina waa laga saaray waa ka baxay saas ay tahay ana weli indhahaana ku haynaa haddii ra'iisul wasaaraha lagu arko arrimaha kale oo business ganacsi oo conflict kan isdu galo waa laga soo hadlayaa lagama gabanayo laakiin maanta wiil Soomaali ah hadal aan iri intuu ku dhiman lahaa waxaa iga fiican hadal aan iri wiil Soomaali inuu ku noolaada ay ii dhaanta ani kolley iyo dadka Soomaaligda ee saliimka ah ayaa taas u dhaanta marka waxaa fiican in xoogaa la isdejiyo waxaa fiican in qof walba maaragtay uu ka fikiro maanta haddii madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama gudoomiyaha baarlamaanka aanu isku cid ahaan lahayn ay qabsadaan aniga wax faa'iido haba yaraatay aan ka heli lahaa ma jirto waxaan faa'iido ka helayaa in waddanka ay wax u qabtaan laakiin qofka ku fikiraya maanta hebel ayaa meesha qabsaday in adeerka waaye ma soconayso taas cid laga yeelayna ma jirto maanta waxa jiraysa waddanka ayaa wax u qaban kara oo wax u samayn kara ayaa jirta laakiin dadka ajendaha wata ee dowladda iyo ma aragtay inta badan aniga dumarka kama hadlo arrimahooda sababtoo ah dumarka Soomaaliyeed mar walba waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo sharaf iyo wax walba naga mudan yihiin oo ay mudnaayeen waqti hore dagaalada ma sameeyaan inta badan qabaa'ilada iyo arrimahooda ma soo dhexgalaan laakiin anoo aad uga xun ayaamahan waxaan arkay in dumar Soomaaliyeed ama la isticmaalo ama ay soo galaan baraha social media oo ay qabiil isticmaalaan dumarka markay isticmaalaan qabiil waa halis aad ayay halis u tahay sababtoo ah dumarku waxay isticmaalaan laabla kac ama emotion ayay isticmaalaan emotion kaasoo ah ragga Soomaalida dhaqanka waxay leeyihiin haddii dumarka ay soo kacaan arrintu waxay maraysaa meel halis ah oo aan laga soo laaban karin
waxay la mid tahay nin fulay ah oo gabar la socda hadii aad la dagaashid kaw ayuu ka siinay macnaheedu waxay tahay gabadhaas uu la socdo aagweeda marka dumarka Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaaliya badbaadiyay oo hadana sii badbaadinaya waxaad fiirisaan caruurtiina walaalihiina waalidkiina ayaa fiirinaysaan oo idinku dhow oo qabiilkiina ah qabiil wax idin tari maayo qabiil hadduu wax tarayo waxaan soo aragnay 25 sano ee ugu dambeysay wixii waddankeena soo maray ama soo qabsaday aan ognahay hadii maanta adiga aad leedahay faa'iido iyo sharaf iyo cizo ayaad leedahay qabiilkaaga ayaa waxa waxba ma lihid waxa sharaf leh wiilka Soomaaliya ee waddanka difaacaya wiilka Soomaaliya inta wax u soo bartay waddanka ku laabanaya oo wada u dhisaya ama dekad u dhisaya ama wax uu ku soo korinayo ayaa sharaf leh laakiin maanta hadii aad ugu durbaantid sida qabiil hebel ayaa qabsaday ama sidaan ayaa sameeyay waxba ma dhaantid dadka marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay oo aan u soo galay waxay tahay dad badan ayaa ila soo hadlay waxay yiraahdeen Abdinasir arimahan bal adigana ra'yigaaga iyo fikradaada ka soo dhiibo madaxweynihii waa la doortay vast majority dadka ugu badan ee Soomaaliya tabcan one man one vote lama sameyn laakiin anaga waxaan aga mas'uul ah xilibanada sida qalifan loo soo doortay marka ina sida qalifan waxaa loo soo doortay si ma dhigi karo boqolkiiba boqol sax ayaa loo soo doortay musuqmaasuq uu jiraa mar walba laakiin mar walba waxaa la sameeyaa wax la yiraahdo balance erigan balance waa muhiim balance la sameeyay waxay tahay hadii aad tahay qof ganacsada ah lacagta ku soo gashay lacagta ka baxda hadii lacagta ka baxda ay badan tahay waad khasaartay waa inaad iska baxdaa marka maanta balance ha waddanka yaala wuxuu yahay inaan qabiil ku dagaalamo inaan qabiil dadka incite into genocide aan ku sameeyo inaan dadki aan isku diro inaan been abuur aan sameeyo in maamulka iyo madaxdi iyo dawladdi oo been abuur aan ka sameeyo iyo inaan isaga aamuso yaa ka fiican ama inaan ilaahdo ilaahay dawladda qeyr ha siiyo aan ilaahdo yaa ka fiican aniga kulli aqligeyga iyo dadka isku aqliga aanahay waxa ila wanaagsan ama inaan isaga aamuso ama aan ilaahdo dawladda ilaahay ha barakeeyo laakiin dawladda hadii musuqmaasuq markaas u yimaado oo aan u soo jeesto aan madaxweynaha aan ku arko musuqmaasuq ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka aan ku arko musuqmaasuq aan sheego laakiin gudoomiyaha anoo musuqmaasuq ku arkay madaxweynaha qabiilkiisa shaqo kuma leh isaga iyo dadka gacmaha kula jira musuqmaasuq ayaan ka hadlayaa marka haddii ay saas tahay waxaan ku soo laabanayaa dadka nagu cusub hadda yimid soo galay waxaan ku soo laabanayaa waxaan ka codsanayaa inaad sheer garaysaan waxaan aan ku soo laabanayaa aan leeyahay dad badan oo diinta muslimka nala sheegta nala sheegta ayaan idin wili oo muhiim nala sheegta ayaa Yurub ku nool fowdo ayay sameeyaan fowdo markay sameeyaan annagana waa inaan aqbalnaa inaan annagana fowdo aan sameeyno marka haddii madaxweyne aad kaga soo horjeedid ama aad ku taageertid qabiil aad ku taageertid waxaad la mid tahay dadka oo qurbahan aad isla joogtaan oo marka dhibaato ay dhacdo haddii dowladda Ingiriiskana ay soo wada xirayso ka waran can you imagine ama wadamadan reer Yurub markay wax ka dhacaan haddii qof walbo magaciisa Maxamed iyo Cabdinaasir iyo Cabdullaahi iyo Maxamuud uu yahay la yiraahdo waa isku qabiil ilaa waa isku qabiil dadka muslimiinta dhamaad isku qabiil la soo wada qabto oo la soo wada xiro ama dagaal lagu qaado ama la dilo oo reerkaaga ay ku jiraan adima yeli leh marka wax ay dhaanta male in qabiil Soomaaliyeed wuxuu ahaadaba sidaa lagu weeraro Soomaalidu qabiil ma ku dhaqanta way ku dhaqantaa inta badan waxay dhankan ka soo maraan dhanka iyo diinta u yiraahdeen diintay ku jirtaa maaragtay qabiilka ay ku jirtaa bal ilaahay idinku dhaarshay diinta anaga dhan waan lagu soo koriyay waan la soo baray bal naga tusa meel qabiil ay kaga jirto diinta oo ay leedahay qabiilka waa inaad dadka kale ay ku laysaan waa dadka kale waa inaad dhibaato u geysaan dad kale waa inaad tiraahdo waa kaga fiicanahay waa inaad kaga nasabsanahay waa inaad kaga sidan baanahay qabiil hebel ma qaban kara inaad ku dhahdaan bal quraanka laga soo saaro ilaa quraanka been lagama sheegee dhibka ma ahan quraanka ma ahan quraanka dhib ma leh buugga dhib ma leh buugga ilaahay dhib ma leh dhibka waa akhriyaha haddii aad maanta aad doonaysid justification aan u sameysid in qabiil aad ku dhaqantid dowladda aad ku weerartid aad wax ku sameysid adoo weli wadaad aad diinta wax ka yaqaano kitaabkaad furaysaa qalbigaagana waxa ku jira inaad ka aragtid dowladda waxaad ku weerari lahayd qabiil waxa leedahay qabiilka halkan waa ku jira in la isku aqoonsado oo la isu garto waxa soo kale hal isku aqoonsado la isku gartay waa fiican tahay haddii kale waxaan ahaan lahayn sida daanyeerka kalena ahaan lahayn
ciddan guursanayna iyo ciddan ma aragtay aan dhaqanayna iyo gabdhahan la dhashay ama hooyooyinkan aan guursan lahayn markaan soo maaha laakiin ilaahay aqligii xayawaankana ma siinin oo wuxuuna siiyey aqli saalim ayuuna siiyey marka buugga ilaahay qofkii fura oo raba inuu doono wuxuu ka arko asaga doonaya uu ka helaya wuxuu asaga u doonayo ma aha waxa ku qoran way kala duwan tahay It's not about the book, it's about the reader. Qofka akhrinaya ay ku xiran tahay. Waa quraan lama bedelin. Kitaabka ma ahan kan masiixiga oo Bible-ka ma ahan oo update laga dhigo version cusub sida Windows-ga loo sameeyo kala ma ahan oo Microsoft loo sameeyo kala ma ahan. Waxba iska ma bedelin maalintii la soo saaray. Oo Ilaahay u soo dejiyay quraanka u soo dejiyay Rasuulka Cali sallallahu alayhi wasallam. Waxba kama bedelna. Marka hadii laakiin adiga aad rabtid inaad aragtid oo aad furtid kitaabka oo laakiin qalbigaaga intaadan furin ka hor aad tiraahdid intaad socotid wadada masaajidka aad tiraahdid waxaan rabaa qabiil saan ku weerin lahaa inaan kitaabka ka helo kitaabkan hadii aan ka maqlo waa okay uu yiraahdo qabiil soomaali ku nool oo maanta la dhihi karo wixii wadanka ka dhacay mas-uulka ma aha aad ayuu yiri haduu jiraba waa jiraan dad soomaali ilaahay yaqaana oo dhibaatadii soomaali aan ka qayb galin laakiin waa yarihiin qabiil walba oo soomaali ah dhibka ka dhacay waa ka qayb galay marka dagaalkii labaad markii uu ka dhamaaday Japan iyo Jarmalka waxay yiraahdeen never again loo laaban maayo haddana waxay noqdeen wadamada adduunka ugu qanisan dagaal iyo waxaas ma neceb yihiin sababtuna way soo arkeen xamar hadda dhismiya ku soo laabtay caasimada soomaaliya bar dhowr sano si ahayd bal fiiri amaan taas maahan amaan dowladda hadda dowladdii ka horreysay ka sii horreysay dadka nabadda jecelay waddanka jooga laakiin qof hadduu subaxdii soo tooso isagoo iskuul dhiganin isagoo dugsi dhiganin isagoo waxba aan sameyn noloshiisa uu ku soo kaco ciddayda iyo qabiilkayga haysata haddii aan wax la siinin dagaal ayaan gelayaa haddii qofkaas daanyeerka wadada maray waxba ma dhaamee duurka ha gale ee moos lagu siiyo qabiilkaaga ma ahan waa qarankaaga marka haddii la isu qaldo qabiilka iyo qarankii dhibaata imaanaysa qof walba ha imaado sheekadii Libnaan oo marar badan aan ka hadalnay ku socotaa oo sidaana laakiin nabad Allah ka dhigo laakiin sheekadu waxay ku fiican inay ku socoto qof walba Soomaaliya oo la yiraahdo qualification-kaaga muxuu yahay ma noqon kartaa madaxweyne ha isa soo sharaxay noqo lacagtaadi waxa doonta la bax la yiraahdo soo gal laakiin Ilaahay baa nabaday hadda Ilaahay baa saana nabaday waa qaabkii Libnaan ayaan ku jirnaa Ilaahay baa nabaday laakiin laguma sii joogi karo laakiin muhiimaddu waxay tahay adigoo shan maalmood haraadsan meel saxaro maraya biyo wasaq ah diyaar aragtid dhihimaysid waxaan doonayaa biyaha dhalada ku jira mooye sixa ama aqua mineral ayaan doonayaa dhihimaysid ilaa noo dhooman tahay hadda waan oomanahay annaga laakiin maalintii ee runta ay timaado waddanka nabad iyo ciidamo adag iyo nabadgelyo ay timaado sheekooyinkan qabaa'ilada la siiyo way dhammaanayaan waxa imaanaysa arya soomaali ah ayaa imaanaysa marka yaa soomaaliya ya qualified ah ayaa imaanaysa dadka hadda xilibanada ah ee waddanka loo doortay vast majority intooda badan runta hadii loo hadlo qualified kuma ahan xataa in ay xaqaan guriga baarlamaanka inay xaqaan qualified kuma ahan runta hadii loo hadlo adduunka waxa la isku shaqaaleysiyaa meel isu geeyaa waa a qualification ama maxaa taqaana ayaa la isu geeyaa laakiin dadka meesha jooga dadka intooda badan tolnima meesha lagu keenay laakiin hadda dhib male xilligan lagu jiro dhib male ha lagu keeno ma laga bixi doona waa imaanaysaa waa laga baxayaa usual gang meesha way ka baxayaan laakiin waxaa loo baahan yahay xilligan la joogo madaxweynaha iyo dowladda soomaaliya imaan doonta ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka waa in fursad la siiyaa si kasta uga soo horjeeda aniga haddaan ka soo horjeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo maamulka waddanka waa in aan fursad siiya madaxweynihii ka horreeyay waddanka fursad ayaa la siiyey wax ma qabtay wax waa qabtay waxyaaba qaarkoodna ma qaban mudane xasan sheekh madaxweynihii ka sii horreeyay marka madaxweynaha ka dambeeyay waddanka wuxuu sii qabanayaa laakiin qofkii yiraahda madaxweyne xasan sheekh waxba waddanka uma qabanin sidan been ayuu sheegay madaxweynaha wax waa u qabtay laakiin expectation-kii ama wixii laga doonay ama wixii laga filayay ma uusan qabanin madaxweyne farmaajo iyo dowladda soomaaliya expectation koodu waa kasi darantahay hadda tan oo kale ma soo marin Soomaaliya sida ay Soomaaliya ay isugu xirantay 20kii maalmood ee ugu dambeeyay vast majority oo dadka ugu badan ee taageeray madaxweynaha qabiilkiisa ma hadda ilaa qabiilada uu taageeray aniga lagama yaabo afkayga inaan ka maqashan qabiil magaciisa laakiin ereyga qabiil ayaan isticmaalaya ma jirin inuu qabiilkiisa ahayn Soomaali oo dhan ayaa taageertay
Soomaalidi fadab ka noqotay oo daashay oo ma aragtay dagaal iyo dib iyo qarxis iyo qax iyo waxa marka maanta dibka ugu weyn ee Soomaali haysta ma aan farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre iyo jawaari ma dibka ugu weyn ee Soomaali haysta maanta dibka ugu weyn ee Soomaali haysta qofkii xamar jooga waalidiin tilmaamaya soo eega Soomaaliya dibka ugu weyn oo maanta haysta wuxuu hoos yaalaa sayidka hoosiis u yaalaa sayidka idinka dhan reer muqdisho waa taqaan sayidka taga hoosiis eega dadka meesha ku dhibaateysan ee ku tabaaleysan ee abaartu ay ku hayso ayaa ah priority wax ugu horeeya maanta intaas oo boqol qofood oo Soomaali oo haween iyo dumar oo vulnerable ka dadka ugu nugul ayaa waxay u dhinteen haraad Soomaaliya webiga Kanaane Jubba webiga Shabeelle badda cusbadeeda macaan laga dhigi karo dhulkeenu haddii la faago biyo ka soo baxaya maanta harab loogu dhintay maxaa keenay waxa keenay technical ma jirto dadkii wax bartay oo ceela shaqadii lahaa ma yaalaan dhaqaalihii lagu takrifalay waxaas ayaa keenay in waddanka sidan qeyraad ah oo beerihiisa iyo wax walba la og yahay marka priority-ga waxay taalaa in dadkan loo gurmado qurba joogteena waxaan looga baahan yahay inaan u gurmano waddankii gurmashada ma ahan lacag naadirsid ma ahan keliya haddii maanta facebook aad duubtid ama waxaa soo qortid oo tiraada war dadkii aad soo gelisid waxaa la isticmaalaa weli sawirada graphica la isticmaalaa waxaa inta badan aan ku arkay dhalinyarada alpha trust oo dadka indhaha u fiiqa oo gabdhaha dhibaatooyinka umusha dadka ooman meel walba waddanka tukala waxaa la isticmaalaa sawira la isticmaalaa ma ahan lacag qof lacag weydiinaysa ma leh waxaa tiraahdaa maanta caruurtaadi meel safe ayay ku joogaan biyo maanta adoo oo yurub jooga ama north america ma laga yaabaa inaad biyo xataa ka fikirtid ka waran qofkii cunto iska dhaafi cuntada waa laga joogi karaa dhowr maalmood laakiin qofkii ka fikira maanta ilmaaga maxaa siinaysa berri iyo xoolaaga maxaa siinaysa ka fikira marka waxaa loo baahan yahay priority-ga waxa inaan saarnaa laakiin dadkii sidaa ahaa oo rafaatan bal hooyada iyo familka soomaaliyeed ee soomaaliya baadiyaheeda iyo meel walba ku nool hadda oo maanta haddii aad tiraahdid ciddee tahay wallaahi xataa energy ay kugu yiraahdeen qabiilka yihiin ma yaqaanaan qabiilkood wuxuu noqonayaa cuntada la siiyo qofka siiyo iyo biyaha la siiyo ayuu noqonayaa marka ma u baahan yahay maanta nabadan yar ee la helay nabad yar ayaa la helay oo 10% nabadan yar ee la helay ma u baahan tahay maanta laba qabiil inay isku dhacaan teeda kale marka qabiil iyo dagaal uu dhaco dadka masaakiinta unbaa ay dhib ka soo gaartaa dadka nugul dadka vulnerable-ka sida dumarka caruurta haweenka nimanka ayaa isdagaala nimanka ayaa soomaaliya dhib keena nimanka ayaa isbaara dhigta nimanka ayaa shiishe ku caba dibadda nimanka ayaa wax aan baran nimanka ayaa barar ka fadhiya nimanka ayaa qabaa'il lacag u soo dira waa nimanka maaha dumarka soomaaliya caruurta maaha marka ma u baahan yihiin maanta ilaahay ka cabsaday ma u baahan yihiin in la yiraahdo waxaa isdagaalay laba qabiil maxay isku dagaaleen ra-iisul wasaare hebelna lama siinin ama madaxweyne hebelna lama siinin ama xildhibaan hebelna lama siinin ma u baahan waxay u baahan yihiin caruurtooda waa survival siday survival ku noqonayaan oo maanta caruurtoodii ay u badbaadin lahaayeen ayaa ugu soo horeysa maskaxdooda marka haddii dadkaas gaajadu ay hayso abaartu ay hayso qabiil walba soomaali ka dhasheen marka hadduu qabiil wax taray bal dadkan hal arko qabiil wax u taray maya wax u taray maayo madaxweynaha iska dhaafa boqorkooda hadday isku qabiil yihiin isku lafayeen maxuu u taraya halkaas gaajo ku haysaay marka sheekadu waxay ku soo biyo guranaysaa idinkoo mahadsan sheer gareeya waxay ku soo biyo guranaysaa afkaaga haddii wax wanaagsan aan ka soo baxayn halaga ma aan helo dadka soomaalida ah ee u camira ee facebook soo gala u sacabtuma iyagana waxay ka mid yihiin part of the problem ay ka mid yihiin maanta haddii aniga ay ugu sacabtuntaan in soomaaliya dhibaato ay ka dhacdo aniga dembigaa leeyahay idin kalan kala bar ayaad qaadanaysaan maanta videogan aan duubnay haddii aad sheer garaysaan oo faa'iido ay ka timaado dadku ay dhahaan allay leh bal aqliga kaa maqan walaalka uu ku jira uu yiraahdo faa'iidadii ani aan ka helay aakhiro tan adduunka anaga xil kuma raadinayno xilna kama rabno dowladna ma rabno dowlad inay xilna siiso ma doonayno in adar inuu xilna siino ma doonayno ilaahay kama magalnay laakiin waddanka soomaaliya maanta haddii aan bartay wadada si loo xaaqo ama hilibka si loo jarjaro haddii ay ka soo baxdo in aan shaqadaas ka qaban karo diyaarad ugu horeysaan raacaya waxaan leeyahay ani kawaan laanahay ama jidkan xaaqi karaa ama korontaan xiri karaa waan sameynayaa laakiin haddii la yidhahdo dhakhtarnimaa ka banaan injineerka dhulku dhisaya ka banaan diyaaradaha si loo wadaa ka banaan
waxaan leeyahay alhayka alanim ogey wiil Soomaali kale raadiyo marka muhiimadu waa taas marka wadaniyada lama iibsado waa loo dhasha waa loo dhasha wadani qofka wadani uu dhasha marka waxaana ma aragtay inta badan la yiraahdo dadka markay qurbaha tagaan wadanimada ay ku soo laabato waxba kama jiraan qofka wadanka jooga ee ku silcay oo intaan dib ku soo maray ayaa boqolkiiba boqol naga wadanisan anaga oo naga fiican oo maanta habada dhigahay kaga dhacayso marka haddii wadankii aadan wax u tareynin oo hal dollar aadan diri karin oo aadan soo fadhiisan karin halkan oo aadan dhihi karin iska daaya dadka u camiraya loo camirin in la yiraahdo qabiil hebel waa qabiil hebel inuu ku duulaa qabiil hebel ayaa ka dambeeyey qabiilkan ayaa ka dambeeyey bal qabiil waxa keeno examplka tusaale waxaad ka dhigataa mar walba iska dhaa wixii hore lasoo dhaafay dadkii lagu dhameeyey wax walba waxaad tusaale ka dhigataan mar walba oo aad doonaysaan qabiil iyo bela in lagala gaalkacyo tusaale ka dhigta bal gaalkacyo gaalkacyo waa epithemy ingiriisku wuxuu dhahaa epithemy of what's wrong with somalia waa waxa oo soomaali iyo qabiil haddii aa aragti inaad aragtid foolxumadiisa magaalada gaalkacyo bal meel kale ha eegin runta ilaahay baa kugu jeclaga maasha xishoodas gaalkacyo eega bes sheekada meeshay ku dhammaatay gaalkacyo aad eegaysaan bes waxaa leedahay qabiil is good thing qabiil waan isku dagaalnaa dee markaa laakiin gaalkacyo aad eegsid oo tiraahdid wiilashii soomaaliyeed ee mustaqbalka soomaaliya ahaa waa la baabi'iyey kadibna odayaashii geed hoosay fadhiisan waxay yidhaahdeen salaamu calaykum war dee dad wada dhashay oo darisaan nahay oo aan iscafino xuduudaha aan kala qaadna yidhaahdo this is exactly what's wrong with somalia marka dowladda fursad ha la siiyo ha la taageero hiil iyo hob ha lagu taageero wax walbo ma aragtay oolawada loo sameeyo dadka oo dhibaatada u geynaya wadanka soomaaliya yaan loo camirin yaan la dhagaysanin yaan loo sheergaraynin haddii qofkaas uu wax wanaagsan uu sheegayo uu leeyahay allay leh qofkan wax wanaagsan uu sheegayaa qofka hadduu baaritaan soo sameeyo oo musuq maasuq u arko haloo sacabtumo qof kule male dowladda farmaajo iyo xasan cali kayre musuq maasuq ayay sameynayaan waan u heesaynaa cid yeelaysa ma jirto anaa ugu horeeya anay ugu soo qabta haddaa aragtaan wax xaqiiqa ay jirto wax dir abdinasir arrintan bal raadi dhe alxamdulilah anaa idiin soo bartay sida wax loo baaro waa shaqadayda marka raadi dhe markaa waan raadinayaa mana kaga badani waa taqaana sola portal gala sola portal dot com gala shabakada gala arka waxyaalahan soo qoranay iyadoon qof lagu eedin been laga sheegin evidence la socda wax walba dowladda micneheeda maa inaan usacabtumayno laakiin what is alternative maxaan kaloon sameynaa dowladdeeni haddaan ha dhacdo qabiilaha ku dhacdo madaxweyneen ha dhaco haddaan idhahdo maxaan sameynaya bal ii sheeg yaa ii imaanaya ma haddaan doonaya mooryaantii isbaarada dhigan jiray xamar ma raggii hoobiyaha dhulka uusu dhigi jiray inay waddan ku soo laabtaan oo ay maamulaan ama kuwa maalma dadka qarxiya oo ma aragtay ummaddeena haligay maa rabna inaan kusoo laabana maya anig kulley waxay la tahay maya anoo waddanka halkan ka jooga oo 30 sano aan tegina maya maya maalin walba waan aragna marka boqolkiiba boqol waa mahadsan tihiin intaanan soo xirin fadlan sheer gareeya waxaanu doonaynaa more people inay arkaan dad badan ayaa waddanka hadda ku laabtay oo shaqooyin u qaban dad badan ayaa jooga dhalinyaro aad u fara badan ayaa joogta oo dibadda ka noqotay oo runtii ammaan ragga ugu ammaanta badan oo aan ku ammaanayo oo aan magac ugu rabo inaan ka sheego oo runtii muhiim ah ma ahan ragga jaakadaha xirta ee maqaayadaha oo yurub ka tegay ma ahan oo baabura oo xabadda aan karin lagu wada ma ahan dadka ammaanta mudan waxayna kaga soo qaadaya laba qofood hadda ayaan su-aal idin kaga dhigaya laba qofood oo muqdisho joogaan hadda mana doonayo in ma aragtay magacooda inaan sheego ma doonayo laakiin dadkaasoo kale way mudan yihiin in magacooda la sheego cidday yihiin ma aqaano qabiilkooda ma aqaano waxaan ogahay oo keliya laba waxyaalood inaan isaga mid ahayn soomaali iyo dhalinyarada sportiga inay ahaayeen labadaas qofood oo aan kusoo afjiray inaan ammaantood halkan aan ka sheego waxaa la kala yidhaahdaa shanay iyo goodax ma doonayo magacooda saddex inaan sheego shanay iyo goodax ayaa la yidhahdaa shanay iyo goodax waa atilmaanta iyo astaanta wadaniga soomaaliyeed qurbahay joogeen canjeeradooda waa u diyaarsaneed nabadooda waa u diyaarsaneed uma soo bixin magac ku yeelo ama qabiilkaagu imaada sanay iyo goodax waxay u yimaadeen soomaaliya inay wax qabtaan shaqaday qabtaan waa shaqada ugu muhiimsan ee qof soomaaliya u qabto mise goodax wuxuu ka mas-uul yahay nadaafada magaalada muqdisho oo dhan waxaa laga yaaba qaarkood inay yihahdaan nadaafada shaqa muhiima waa shaqada ugu muhiimsan ee la qabto bilicda magaalada muqdisho
شخصي السنة اللي قاعدين وحكم مسؤولية هاي أمبلانس يدبدمسك مجال هذا مقدشو أو أتقانان شقوي جو قبتي وحيالا إفرح قلي أو أن ولقي إلا وين وحوها رجان أو أرجان أذ سنة قانو أن أذ قيم مايو ساكم قليسان إن دور سنة كهر لبس سنة كهر وإلى السحريري مدن السنة ولقينا مشيقين لكن ما يلبضن على واركي سنة سوق إن بعض السبورت يعني كم هاي إسلام أركانا أن كشقيه information technology IT أن كشقيه أيه وحو يري عبد الناصر دور سنة أيه لب نجاه استا تدمسك يو أمبلانس هذا وراكان كشقينا يري الدنيا كدوا اسم دلي وحلو كشقيه technology حسب أيه لو كشقيه وحو البركور أيه أيه لو حاسو كله وحاسو وحاسو كله أيه لو سمية وحن هنا برنامج أب أه أو كشقينا يا أبل كشقينا يا موبايل كشقينا يا كمبيوتر كشقينا يا إن أدنوسو سميسا ereegi ku soo daray ee ugu dambeeyay wuxuu ahaa noon xariisu ayuu yiri imisaana qaysa lacag runtii arintaas waxay noqotay arin yaab waxaan ku iri sanay qofkii yaqaanay yaqaan bal halweydiyo waxaan ku iri sanay lacag ambulansada muqdisho iyo dadamiska wax lagu sameeyna inaan lacag ka qaado iska daayay anay waxay ii tahay sharafta ugu weyneed qof Soomaali uu helo sababtoo ah dugsigi ee anshuurti Soomaali aan ku soo bartay ayaan hadda gudaya waxaan aad ugu faraxsanahay ويلي حريركين انو ناكسيني هاي اب كي واس سميهي اب كي حد وحان انتو سيا داد كي اركي واركين داد كي وحان انتو سيا ما عركتي وحان سوو ديگايا لنك ايو شبكة دا فيسبوك ايان سوو ديگايا اركا اب كان حلقة سان او دياريي و اي كو شاقي سينو عيري ابديت فور ايبانا وحدو باهتان اسكادا اي كاسس لحلقة اس مركي اي صوبان ديگان وحان او بلان قادي انت بادن وان اسك الاليا انان in la yarku inaan fan aan soo gali laakiin fan ku aanay bay laakiin waxaan rabaa in dadkiina encourage ma u sameeyo isla markaa waxaan u sheegay fariin ah gudoomiyihii xilga waxa banaadirka ahaa Mr. Mungab in wasaarad kasta oo Soomaali ah oo dawladda Soomaali ah waxay u baahdaan dhanka technology-ga si iska wax u qabsa ah aan u qabanayo oo aan u qabanayo wadanimadii Soomaalida markaa waxaan ka hadlayaa goodah iyo sanay wa example good example of Somali man wiilasha Soomaaliyeed gabdhahana iska da gabadh dhaqaatiirta ah nursiga wax walba iyagana waa example of what Somali person should be waxa qofka Soomaaliga laga doonayo ninka maanta nadaafada Muqdisho haya ee dabdamiska ambulance-da anaga dabki ka kacay bakaaraha xilliga ku qaatay ku damiyeen rag ayaa ka shaqeynaya oo sanad walba u soo safra magaalada Leicester wadanka Ingiriiska isagoo oo codsi u diraya dabdamisida adduunka laga baabuurna siiya baabuur dabka ku damiyeen siiya marka uma baahna nolol kale uma baahna intuu degana ilmihiisu ku dhex jiray shaqo heystay nin iska nool u ahaa laakiin wuxuu yiri iguma filnow yiri waxa igu filan waxa qofka markii qalbigiisu u yiraahdo way igu filan tahay aniga nolol kasta aan ku jiro wax walba aan qaato hadii bishii aan qaato $100 iguma filna aniga markaa waxa igu filan waxa maskaxdayda buuxiyo oo hadii aan Soomaali aan tago oo wadada aan xaqo ama ceel aan qodo taas way igu filnaanaysaa satisfaction ayaan ka helayaa damir kaygana waa si weynaanaya marka waxa loo baahan yahay dadkaas oo kale inay naga soo dhaxbaxaan waan ku yarnay anagu dhan manihin waxa la doonayaa inaan example aan ka dhigano Abdinasir Goodah iyo Sanay inaan ka dhigano example ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee maartay maanta ee wadankoodii ku laabtay oo shaqo qabtay uma laaban inay xilibaan noqdaan ama shaati aad intay soo gashtaan maaragtay ay maaragtay borsooyin qaataan kuwa shaatiyada wata borsooyinka wata qurbaha ka yimaada biyaha aku mineral gacanta ku wata waxba ma ahan kuwaas magacooda suulka ay ku saxiixaan waxba ma hayaan intay fadhiyeen saaxiibkooda ayaa wasiir noqday ama friend ayuu noqday oo sheekadooda halaas ay ku kooban tahay marka waa maashantihiin waxaan ku soo afjarayaa Soomaali waa noosha yasiino laato waxaana niyadeeda iyo qalbigeeda ku jira in dawladdan ay liibaani doonto motion ki isheegan kay dhamaan doonaan wax ay qaban doonto waxyaalo badan isbedeli doonaan laakiin sabir ayaa loo baahan yahay dawladda fursad la siiyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka dhibaatooyinka Soomaaliya haysta hadii ay 20% ay ka qabtaan waa in loo saxbto ma sababtoo ah Soomaaliya waxa lagu tilmaami karaa hadda mindhicir faraha ka batay calooshaada hadii la jeexo mindhicirka faraha kuma qaban kartid uu ka badanayo ka daadanaya marka saas ayaan nahay laakiin insha Allah sanadada soo socda hadduu Alla yiraahdo progress weyn ayaa la sameynaya dawladda hala taageero dawladda hadii waxaan lagu arko ha laga soo horjeesto mucaarad lagu noqdo laakiin dawlad ma ahan qabiil
دولد وقرن قرن كنا أنجا أورنا يا وضلة وأما هسنتهن سيدا قيمها يشرفت له هذه دقيستين مر والبنو حانس كده يا إن وحيلا مهم كأه أن أنس كلا وضع هذلنا وحي رأيه وحي دليل أمر والبا solar portal at gmail.com أيك سودريسان لينك يدي تبدمسك أنك هذلنا قفكي أي تي يقانا قفكي الاخترمية يقانا قفكي بيها سيدا الله سيفي يقانا بيها وحيابه وبدن أي هذا الصومالي يددكي أي أبا بأن وعذرك لإلا تيفو كاس قلبي أي كجر وائل لبي لكن هذا انت أنك بحين دي شيء وعذرك بيها صوماليا markii aan maqlay dad badan inay yiraahdeen tifo ayaa ku dhacay ama waa u dhintay inta badan loo mar dhinto tabaan wadka haduu yimaado dhimanaysa laakiin loo mar dhinto hadii antibiyootik la helo tifo ga hal solution ayuu leeyahay inuu xataa kugu dhac maahan adduunka dhan eradication ayaa lagu sameeyaa waa laga tirtiray cudurka tifo ga la yiraahdo wuxuu ka yimaadaa biyo saxaro ama kaadi la adoo caba marka waxaa laga yaabaa qof inuu isiraado yaa caba biyo kaadi saxaro leh marka waxa loo caba biyaha kaadida iyo saxarada leh waa Soomaaliya ma ahan meel biyaha iska socda mar walba masxusha hadii laga qodo meel 300 oo mitir aanu ka dheereen biyaha masxusha loo isticmaalay ee godka Soomaaliya masxulaha la qoday iyo ceelka biyaha way isku furan yihiin sababtoo ah soilka ama arada biyaha ay isugu gudbisaa biyahan gudbay kaga soo gudbay saxaradii waxay galayaan water systemka oo ceelasha la soo dhaansado biyihii oo filter aan lahayn iyo saxaradii oo biyo noqotay saxarada marka dambe biyo ay noqonaysaa waxay gudbaysaa inta qofka uu soo dhaansanayo ama waraha laga soo dhaansado ee reer miyiga ay ka soo dhaansadaan xoolaha way dhexgalaan waa aragtay markay dhexgalaan lo'da biyaha markay cabto intaas oo litir isla markii meeshay ku kaadisaa islaantii biyaha soo dhaamisa way soo qaadaysaa kaadida bani aadamka kaadida xayawaanka haddii la cabo ama saxaradooda tifo way ku dhacaya tifogan waa aragteen dhuumaha wax kaga soo baxa xumaytida dhacda in dhakhtar ayaa ka hadalaya inta waa muhiim marka indhaha soo weynaada marka dadkana xataa encouragement lagu sameeyo hal yiraahdo hal wacyigeliyo hal yiraahdo musqulaha iyo ceelasha hal kala fogeeyo at least inta isugu dhawaada 300 mitir laakiin Soomaaliya haddii waxaan maqlay guri walba ceel ayaa leeyahay oo musqusha meeshay qorantay marka taasna waa in loobay hadda ayaan ku soo daray marka wixii wacyigelin ah sida sanay iyo maaragtay goodo xukun hal samay wadanka qof ku laaban kara ku laabto qofki wacyigelin kara wanaag laakiin dadka fitnada wada waxaan Ilaahay ka bariyay Ilaahay inuu qabto waan salaamaya asr wanaagsan meel baa joogtaan iyo maghrib isha wanaagsan anigu ah Abdinasir Ismaaciil intaan hawada kulmi doono waxaan kaga tagayaa wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.